السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيداه قيمه يقدر أنتم مدنو ملك استوى دافع دوني ده يدعال ده بدك تشوتان الصبح وناكسن قلب وناكسن يهبي وناكسن وقتك استوى وايدين تحيبة وناكسن كسر دواده وردك دقا يور بحندي قدام بيي أما أبلي ذدي مركزتا يقور كستا يولي بحل كستبا آنوغا برتين وحان إذين وداح إيدامو كسو قوستي هرقل مهل عمباشي أي إسوسو ليبي إيدامو ده هيل هارتي إي كسوغان فورنت أغوخ الرئيسة إي سالينتا وحان ربا موغالكو ده إي إيدامو ده إسوسو ليبي هيل هارتي إي رمان تود وربيحنتا كسابسان إنان إذن لوداغو هل كردين عكالانا آن إذين ودوح إيدامو كترسان معمولكا ميليشياتكا لمقع بحي سوماليلان أي إيغونا وليوحا أي كسوغ القريان مغالا دا قوري لوغود حادة با موغالكي قدن بيي اي حادير تقانو كهلي اي عيدما دي قرمتكي قدن بيي اي اي كانين با ايا ربا حال كانا ينان ايدن كدبقيو حال كدين عاكالان آن وربحين ير ايدن كوادو دورا شدي دولت قبليتك بوتلان حال كا اي مرسو حادة با انتينا نوغد قلين سيدي عاددينو هايت فادلان حادة نوغو عصب تاي سبسكريم نصور ده لنسي وداك ساحبا فربادنو ونكسن سيدي ايدن كوكالا هوري هديا نولتشوك تينا واند كمهد علنيا لايك تو مركز تو حانو تردير قلين ميلو فوق فوق ياسافر بادنو يقارسينسا وحي تلقيو تسالانا كومنتيغا هوسي ايان نوغلو سيو وداكرتان كسو دوادا حادة با هدي اينو كوهرينو هورقال مهد عمباشي ايا عيدما ديسي قايب كاميدا iyo waliba hub ay wateen kasoo goostay bal hadaba aynu marka hore ku horeyno muqaalka iyo ciidamada kasoo goostay iyo waliba hubka ay wateenba iyo laga meeray bismillaahir rahmaanir rahiim halka waxaan ku soo dhaweynaa yaa abdi chaana oo naga raacay chaanadii hantarada ku hayay gobolka sool سلام ناشي لا تنكي عندما دي نجرة عيوما ناشي لا تنكي هوا قودي أو مانتا أتا نقول ما ريا ونحن نقول مثل علينا اللي يرى نجرة نجرة خلدي نجرة مغن ونسول هو إن واحد كسب نص وقلب أدرنا ما علينا بيجي كلام مغن أنت ويني فرنت هنا سول هو تاني ونسوا عم بيجي سول هو هنا أنا كنا خلصوا بحصري qoriyaha aragtan iyo gaariga furiis noo dhiibay uu nagu wareejiyay si waan buu yeelay waan ugu mahay celinayna ninkaana cabashana horta naga deero ciyaalka yar oo halka ku kulmiyay uu ku haysto wixii halka jooga inaan lagu yimaadaan waa chance ay haystaan maanta chance ka qaalisan ma jiro waan oo kula kala baxay waxaan ka waleeyahay dowladda SSC dad badan bay waxaan ku leeyahay u dambe daafaysaa hadday halkan yadaan casirka la hadday tahayba waxaan leeyahay runtii waxa ay ka tirsanaayeen mahad cambaashe hase ahaatee isla isaga ayay weliba isku xayb ahaayeen ugu dambeyn go'aan qaraar ayay qaateen waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba isaga yimaadaan ciidamadoodana ay waliba ka soo baxaan waxa ay la soo goosteen bardaloolada halkaas idinka muuqda iyo waliba quriyaha ay garabka ay ku wataan halka dhinaca kalena gaadhigaas indhacadda ahna waa gaadhigii ay ku soo baxsadeen ama ay kala soo baxsadeen ciidamadii ay ka tirsanaayeen hase ahaatee dhinaca kale waxaa dhaqdhaqaaq xooggani ka jira ama laga soo sheegayaa dhinaca salinta waa gaar ahaan oogiyo guumees oo aynu ogsoonahay inta ay isu jiraan maamulka maleeshiyaadka ahla magac baxay somalilan ayaa dhaqdhaqaaqii u weynaa waxa ay ka wadaan halkaas iyaga oo doonaya inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan hase ahaatee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa mar walba waxa ay u taagan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhankooda haddaynu ka gudubno aynu u soo laabanno dhankaas iyo qori lugud horeba saan muuqaallo hore idinkula wadaagay maantana waxaan idin wadaa muuqaalkii u dambeeyey ee maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay somalilan oo weli ku soo daabulaya maleeshiyaad iyo maryacalas haddii aad duraato aad maqlaseen reer biniin ayay keeneen maantana reer shaydaan ayay keeneen bal iyaga iyo ciidanka ay keeneen iyo weliba maleeshiyaadkana aynu wada daawanno.
هو أنا مرة ما ننهوش هو أنا هذا هو مجال بالعمل وحمر يقوتوين وطبيعة كترسن إذا ما الاس اس بي يا أحمد فرح runtii waa muuqaalkii u dambeeyay iyo waliba maryac alastii u dambeysay hase ahaatee waxaa cajiib ah xaajeedihii caanaha ayaa ku jira oo maxaajeeda caano ayaa wax kala wadi doona talow hadhowto hase ahaatee waa qaniimo ku cusub qaniimooyinkii ay qabsan jireen ciidamada xaqudurka jamahiirta ssc hase ahaatee doorkan xaajeedo badan oo caano saaran yihiin oo qaniimo ah waynu arki doonaa waa qorilugood ayay waxaan oo ciidana iyo maleeshiyaadaba ay ku sii qulqulayaan horeyba saan idinku sheegay qorilugood hawsheedu ma sahlana hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamahiirta ssc iyo weliba saraakiishoodu waxay ilgooniya ay ku eegayaan waa qorilugood meelaha kale warbixinadooda waa lahayaa laakiinse halka ugu daran ee si gooniya diiraddu ay u saaran tahay waa qorilugood waa halka ay maleeshiyaadkuna isugu wada geeyeen awood wixii ay hayeenba aynu ka gudubno u soo laabanno doorashada dowlad goboleedka puntland ee caasimadiisa magaalada garow runtii doorashadu si habsamile ayay u socotaa guddidii doorashooyinku howluhoodii way wadaan beelihiina way soo wada gudbinayaan inta xubnood ee u matalasay golaha baarlamaanka halka dhinaca kale 17-kii xildhibaanna weli aysan wax qaylo ah ama buuq cusub ah aysan hadda ka soo yeedhin hase ahaatee waxaa ka muuqata halkaas in hawshii la yara xalliyey ama ay yara degtayba maadaama howlihii doorashooyinku sidii loogu talagalay ay u socdaan guddida doorashooyinku ila iyo hadda wax cabasho ah ama wax fawdo ah oo ay soo gudbiyeen ama ay la kulmeen ma jirto taasna halkaas waxaa ka cad ama aynu ka dhadhansan karnaa howluhu inay si habsami leh oo habboon oo nabadgelyo ah ay ku socdaan hase ahaatee waxaynu natiijada kaba dambaysta aynu arki doonaa ilaa iyo 17-kii xildhibaan dhammaan xildhibaanada marka laysu wada geeyo oo guddidaasi ay ku dhawaaqaan haddii lasoo saaro 66 xildhibaan runtii halkaa waxaa ka cad in howlihii oo dhan la wada deberay howlihii 17-kana la xaliyay laakiin haddii aynu aragno 49 xildhibaan in lagu galana halkaas waxaynu dareemanaa in 17-kii xildhibaan ee ssc ay weli ka maqan yihiin ama iyaga laftigooduna aysan dhexdooda weli aysan qaybsan haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subscribe-na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah tan intaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.